dadweynaha xaafadda garbada ee magaalada burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wada la'aan soo wajahday iyagoona baaq u diray dowladda hoose ee degmada burco. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda garbada ee magaalada burco ayaa cabasho ka muujiyey wada la'aan soo wajahday xaafaddaasi. Dadweynahan ayaa sheegay inay baahi weyn u qabaan wada banayn lagu sameeyo xaafaddaasi, waxayna dowladda hoose ee degmada burco ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadoodani, iyagoona soo bandhigay dhibaatooyinka ay ku hayso wada la'aantu. Waa kuwan dadweynaha u arrimahaasi ka hadlaya. Gurigii gubtay wax meel dabdab iska gala male, kii biyo soo geli lahaayeen booyad soo geli lahayd meel ay ka soo galaan male, kii qof ku dhintay meel lagala kala jeesto male, hadduu soo meelisa soo taago luqluqaba. Markaa maydka faraha lagu qaadayaa meel wadala la geynaya, waxa weeye dhibaato aad iyo aad iyo aad wadada ugu jirta ayaanu qabnaa. Ha naloo eego dowladdu waxa ka qabato, dee dadkan danyarta ah ee meesha ku nool biyola'aan baaba hayso haraadba waqtiyana dadka ha la eego. Aniga gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxa lageeyay meela markaa timaadaana arki doontaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay noo samayso waddo, hadday tahay dowladda yadii. Halkan waxaan maanta u taaganahay oo aan isugu nimi wadooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo wado lugeed mooye aan wado kaloo la maraana jirin. Marka waxaan leeyahay si dhaqso ah waxa looga qabto wadooyinka go'an. Mayd haddii uu dhinto helikopter lagaga qaadi maayo waddanka ilayada dowladka ah, waa inay wadooyinka noo furto. Sidaasaanu ka codsanayna. Haddii dar ilaahayba uu dab kugu dhego, meeluu wuxuu gaari kuu soo mara male. Horta dowladdu dowladdan dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid nolo ka saaro wadooyinka. Wadooyinka oo dhan way xidhan yihiin, tan way xidhan tahay, tan way xidhan tahay, xigtaan way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay guriga nimanka dhabarka inagu haya. Dabdabiskii meelu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baqtiyay xaafadda. Wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inuu yimaado oo soo eego maayarka magaalada xaafaddan oo wadooyinkeeda iyo wixii macquula ee u bixi kara uu isagu gacantiisa indhihiisa uu ku arko. Waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan wadooyinka oo meel meyd laga saara aan lahayn. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Todheer.